qur'aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in dadka loogu digo waa digniin ilaahay ka socota waa kalaamullaah waxa ilaahay la hadlayaa oo la khitaabayaa waa bani aadamka jinniga iyo insiga asxaabulcuquul geedaha ma ahan farrii weeye xagga alle ah oo la kugu digay wauuxiya ilaya haada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag waxaa la ii waxyooday qur'aankan ayaa la ii waxyooday inaan in kugu digo kuwiina jooga iyo kuwa uu gaari doono ilaa qiyaami saaca ayaa ilaahay ugu digay subxaanahu wa tacaala. ilaahay wuxuu kula taxadiyey jinni iyo insiba car la imaada baa la yidhi qur'aankan suurad ka mida bal la imaada bal isku daya inaad jinni iyo insi haddaad tihiin la timaadaan. cajaa'ibta qur'aankan uu leeyahay iyo mucjisada uu xambaarsan yahay ilaahay wuxuu yidhi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli haada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli. waxaa ku tiraahdaa jinni iyo insi hadday kulmaan qur'aankan oo kale inay alifaan ma la imaan karayaan. walow kaana bacduhum libacdin dahiraa haba iskaalmaysteen oo ha isku hiliyeen ma la imaan karayaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka dhexdiisa wuxuu soo dejiyey wax quluubta dhaqaajiya oo wacdi iyo waciid ku filan. wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiya wasarafna fiihi min alwaciid lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikra. ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka qur'aanka iyo sha'nigiisa iyo weyninkiisa haddii buuraha lagu soo dejin lahaa way khushuuci lahaayeen wayna didilaaci lahaayeen. low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah haddii lagu soo dejin lahaa buuraha way dildilaaci lahaayeen. weyninka qur'aanka uu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey bal ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka dhexdiisa wuxuu yeelay tusaale kaste iyo masal kaste iyo mahmah kaste oo kugu hanuuninaysa inaad xaqa fahamtid. walaqad darabnaa linnaasi fii haada alqur'aani min kulli mathal ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay insaanka qur'aanka dhexdiisa tusaale kasta ay u baahan yihiin inay ku gaaraan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ka doonayo ay ku gaaraan tusaale kastaa dhex yaalla. wuxuu qur'aanku ka sheekeeyey ummadihii hore iyo meeshii ay mareen ayaa ilaahay ka sheekeeyey laga soo bilaabo abuuristeenni aadam calayhi salaam wixii ka dambeeya umam ahaa intii cibar noogu filan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyey kuwii la badbaadiyey oo ambiyada ahaa iyo kuwii ambiyadaa rumeeyoo badbaaday dhinaca kale kuwii la halaagay iyo acmaashii xumayd oo ay samaynayeen oo lagu halaagay ayaa ilaahay isdhinac dhigay. markaasaa ilaahay qoom kasta markuu ka sheekeeyo waxaa ilaahay uu sheegayaa meesha ay ku dambeeyeen sababka loo halaagay. markaasaa waxaa la daba dhigayaa waana iyo cibar arrinkaas annaga inuu noo yahay. waxaa ilaahay noo fududeeyey fahamka qur'aanka macaanidiisa la fahmo iyo xifdigiisaba ilaahay waa fududeeyey. walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir qur'aanka ilaahay wuxuu leeyahy waan fududaynay ilma yar oo aan luga alcarabiya waxba ka aqoon baa xifdisan hooyo shaybahaa taqaanoo xifdisan waxaa la helayaa intaas oo ummad ah oo khalqi ah oo musxafba aan ka fiirinahayn oo dadka noocyadiisa kala duwan ah ayaa la helaya mid sariir saaran oo naf ah
oo tabar aan lahayn 80 sano dhaafay ximnihiisa in la qaadan mooy aan dhaqaaqi karin laakiin maskaxdiisu ay joogto oo waxaad arkaysaa quraanka dusha ka akhrinay oo aan mushaf ka fiirin ahayn ilaahay qalbigiisa dhigay subhanahu wa ta'ala macaanidiisa baa si sahlan lagu fahmi karaa luqadii luqadaha ugu fasaxsanayd ugu balaaqo badnayd ayaa ilaahay u doortay inuu ku soo dago qof walba waa fahmi kara xifdigiisina ilaahay waa sahlan subhanahu wa ta'ala nabiga waxaa la amray calayhi salaatu wassalaam waanada dadka inuu ku waaniyo qur'aanka waxa la isku waaniyo waxa ugu weyn qur'aanka fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid qur'aanka ku waani oo ku xasuusi ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka baqaya waciidkayga ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaas iyo qiimahaas uu u yeelay bal fiiri haddaad musxafka saa u soo qabatid oo aad damacday inaad akhrisid hal suurad oo gaaban ama hal safxa aad akhrisid meeqa xaraf bay suuraddaasi ka kooban tahay ama begaasi ameeqa xaraf buu ka kooban yahay nebi maxamed muxuu leeyahay sal alayhi wasalam man qaraa xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha qofkii xaraf akhriya kitaabka ilaahay ah wuxuu leeyahay xasano xasanadiina ilaa 10 baa la laabayaa laa aquulu alif laam miim xarfu alif laam miim haddaa u haysatay xaraf inay tahay madawi nebigu walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun saddex xaraf wey alif laam miim saddex xaraf wey mid kasta waxaa lagaa siinayaa hal xasan halkii xasanana waa 10 soddon xasanaa kaaga soo baxay markaa tiraadi alif laam miim maalinka ugu baahi badan tahay ayayna kayd kuu toohelaysa adduunyada haddaad damacdi inaad wax kaydisid waxaad ku qasban tahay inaad u dhididid dhidid inaad waqti siisid inaad meel kasta u gashid inaad baleen u dejisid oo maskaxda ka shaqaysid inaad ilaalisid oo ka ilaalisid wixii aad kasabtay inay khasaare ku timaado inaad sanad walba naxsanta oo isleedahay ama faa'iidadu isdhintaa haddii lafuhu isdhibaanba dad baaba waalanaya iska badaa faa'iidadii baa dad ku waalanaya hadday isdhinto oo qofkii arkaysa asagoo khushuucsan oo niyad jabsan oo oranaya sanadkan sanad ma ahayn waxba maana faa'iido wax yar aan macno lahayn baa faa'iido sidaasaa adduunyada qofka u ilaashanaya muxuu rabaa xoogaagan inuu isku ilaaliyo ayuu doonayaa middaan qaninimada ah oo xasanaadka faraha badan ah oo aan juhdi badan u baahnayn oo aan dhib badan aadan u marahayn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sahlay oo kayd kuu gelaysa kaydkeedana dib dambe inaad xaras iyo waardiye u yeeshid aan kaaga baahnayn inaad ilaalisid aan kaaga baahnayn wax kaa gaarayo dhibaato inaji ilaahay kuu kaydinaya subxaanahu wa tacaala middaasaa waxay tahay midda mudan oo mudan oo mudan inaynu awoodda aynu saarno ogowna qofku laba daarood buu leeyahay waana xaqiiqo daar waa middaan inteena nool hadda aan joogno daarna ayaday daris la tahay kama dheera mana kala fogaadaan magaalo kastoo meel ku taallo aad aragtid magaalo kale ayaa ku ag taalla oo hal guriyoo taagan aan lagu arag dhulka hoostiisa ah waa middii aan geynay qaraabadeenna iyo ahalkeenna iyo saaxiibadeen maalin walba aan u sii wadno daartan waa loo fakaray waxaa loogu fakarayaa habeen iyo maalin sidii guryo fiican looga dhisan lahaa sidii hanti fiican loogu yeelan lahaa sidii nolol fiican loogu raaxaysan lahaa meel kasta ayaa loogu safray baasaboorraa loo qaatay tigidhaa loo goostay intaas oo qaaradaha loo jiiray daartan in la ilaaliyo guryaheeda waa loo fakar ma la isweydiiyey middaan inaysan baaqi noqonahayn waa xaqiiqo waa ognahay middaas ma loo fakari deriska nala ah ayadana dhismay kaa rabtaa sida aad u dhisatid bayna kuugu dhismaysaa waa daarta adduunyadoo kale qof baa wuxuu dhisanayaa jiingad qof baa si kale u fakaraya guri weyn oo filaa dhisanaya qof baa odhanaya mala waxaa aniga rabaa dabaqyo
mid kasta wuxuu kaaga baahan yahay lacag lacagta ka badan isku lacag ma ahan isku waqtina ma ahan ay ku dhismayaan isku takhdiid iyo isku handasana ma ahan mid waliba wuxuu u baahan yahay juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waqtigeeda iyo injineeradeeda ayuu kaaga baahan yahay daarta kula dariska ahna waa saas oo kale haddaad tidhaahdi waxa aan haysto oo hantida aan haysto boqolkii hal baan ogolahay inaan bixiyo oo aakhira u dirsado aad tidhaahdi daartaa si fiican kuugu dhismi mayso sagaashan iyo sagaal ba halkan ku camiraysa halna xaggaa u dirta haddaad laakiin tidhaahdi waan kala barayaa barbaa xagga geynayaa halkaasaa u dhistay baa xaggan u dhismaysa mar allaaliya markaa tagtid ayaana waagu kuu baryayay meel waa lagugu soo dhowaynayaa beer janno weeye intaa waasicsatay adduunyada markaa joogtay baa lagu waasiciyey sidaa u dhisatay baa lagugu dhisay halkaas waa lagugu soo dhowaynaya meelna waxaa ugu tegaysa iyadoo karkar ah oo gubanaysa oo laba mitir ah oo dab ah oo ku sugaysa ugu tegaysa wafdiga kugu soo dhowaynaya waa kuwa aan ku naxariisanahayn kuuna ogolayn fursad yar inay ku siiyaan oo aad tidhaahdid waa soo camal falanaya wixii aan kharibay baan soo saxaya hal daqiiqad aan lagu ogolayn aysan kaa yeelahayn cadaabka daqiiqad inay kaa nasiiyaan ayaa meeshaa kugu sugaya kugu soo dhowaynaya laba qof baa daris ah adduunyada daris ku ahaayeen kanna qabrigiiba daris masna ku yihiin kani waa gubanayaa kanina waa raaxaysanaya waa camalkay xagga ku soo sameeya maalin walba waa guurayna qur-aanku wuxuu noogu yeedhayaa oo noogu naadinayaa oo intaas oo aayadaha ay ka hadlayaan dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanan noqonno dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanan noqonno gurigii nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada uu ka degnaa waa gurigu hadda ku xabaalan yahay qabrigiisu ku yaalo inta uu yahay markaa fiirisid afar qoys baa degnaa cali bin abi aalib faadimo qaba dhinac buu ka degnaa xaasaskiisa dhinac bay ka degnaayeen inta uu ku fadhiya markaa fiirisid waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn asaga dhanbaba toban toban ama toban shan iyo toban soo dhammay afar qoys baa degnaa daydku wuxuu ahaa geedahan geedo yar oo lasoo gura geed timireedyada ayaa dayd u ahaa markii dambe maryo anta laysku xirxiraa dayd looga dhigay waa nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam guriga adduunya ka degnaa buurta uxud magaalada madiine ku teesan 7 kilomitir qiyaastii ayaa dhirirkeedu jeedaa nebiga waxaa lay dahab aa lagaaga dhigo waalis ma dooran nebigu ma dooran bal wuxuu yidhi haddii dahab iyadoo ah la isiin lahaa oo aan qaadan lahaa maalin baan ku qaybin lahaa habeen waxba kama baaqi ahaa iska dhammayn bas daarta aynu leenahay oo xaqiiqada ah oo qur-aanku inoogu yeerahayaa waa daarul aakhira qur-aanku wuxuu inoogu yeerahayaa dad aakhira inaan noqonno oo dad adduun aanan noqon qur-aanka nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam guriga lagu akhriyo iyo guriga aan lagu akhrin waa guri kharaab ah iyo guri nool oo camiran waa qof dhintay iyo qof nool bay ka yihin mathalu lbayti aladi yudkaru llahu fiih walbayt aladi laa yudkaru llahu fiih mathalu lxayi waalmayit ayay kala yihin mid dhintay iyo mid nool ayay kala yihin gurigaaga qur-aanku waa inuu ka shidnaadaa carruurtaadu akhriyaan xaasaskaagu akhriyaan adigu aada akhrisaa noqotaa qof qur-aanka xiriir la leh habeen iyo maalinba qur-aanka xiriir la yeelo ilaahay ma ku dayacayo subxaana wa tacaala adduunya aakhira waad guulaysanaysa qofka qaari uu qur-aanka laba weeyo qofka qur-aanka akhriyaa qof qur-aanka uu dhibayo laba ajar buu leeyahay ajarkii dhibka waa leeyahay ajarkii qur-aanka akhristana waa leeyahay qofna waa qof qur-aanka uusan dhibahayn oo yaqaana maca safarati alkiraami albarara malaa'igta micigeeda safarada ah ayuu micigeeda yahay kaas adiga marka haddii qur-aanki uu ku dhibaya xataa ha joojin maxaa yeelay laba ajar baaba ku feer socdaba maantoo dhan iska kaa dhinac socda hadduu ku dhibayo ku celceli ku celceli ku celceli wad ha joojin
سنبا هاوغا داري آخرنا وحال الليل يا قف كاستي قرآن كي الدنيا الآخرين شرتي حتى آخر اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في دار الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها آخر حتى الليل سيدي الدنيا آخرين شرتي آخر شنذا نكر آيات وحي كاغد لمانا إساة جنادة كدقة إساة آخر إساة كاغو ميشو قد لما قفك قرآن كوردن أخرية كل جسو أخرنا إساة جرجات أكري درجات أكسر ريسو تقي قفك وحويان هل جسكا يقانو أخريان أساق أسولي نبي قوحي إلى القرآن شافع مشفع قرآن كو إرقية إرقية سلا أقبلي إرجيه إرجدي سلا أقبل يوم وما حين المصدق والضارع دودي سلا أقبل يوم من جعله أمامه قاده إلى الجنة قف في قرآن كهرتي سيارة وقرآن كدبج لوي وح إلى هاي وأمري وأمر أمر جس قاضني قرآن كوح فريب وفرتومي وح كره أنا وكاريا مرك قرآن كهجامية أستجنا وكيل هجامية قرآن كدبج شجع خوفك السيد أسعى قاده إلى الجنة قرآن كوه جامين يا شندون الجيني ومن جعله خلفه جدال كيس قفك يا له وهل كأنتو صاره وح الله وح الرواسك قد نحور ضح وقرآن كأنو أبين كعمل فلديسا ساقه إلى النار جدال بكك حين نار توك حين والقرآن حجة لك أو عليك ولذلك بأهل العلم وحي الأهلين قف قرآن كلفر يستمتشره أو كبد بعدها متشره هبيرات معنيه الوحوية إما إنه كود هذا يا قرآن أو أديك كود دفاعها يا كوشة فيعي وإما إنه كود دعويني لا بداس مدن بالله قف صدي هذا أرانا يا وحناها إيد دودي وحناها إيد دعوين أن استدين ملله له مكايل يا قرآن مدي أكدك تدبون أكون نقرا هاي مدي أكدك أيكون نقرا ما لنت قيامون إيمانا يا سوى سورة البقرة يا آل سورة آل عمران أي قرآن كه جامين يا أي هرك عيان سدي وحي نود دولة هيا لوا ضرورات أو سنين على الصعدة أو كلا أي إيمانا يا قف كي آخرين شري الدنيا لو كنا قم شري أيين وحويان وشفيعة هي وهي دفاعية آخر إسكا عمل فلك وانو دين عصعبا هادي آل آخر سيدو آخر سيدو آل كو عمل فلين والوكو عدابي عدابا نكو كرريها بيني مالين بر وحكا استقو نبا او نهايسته إلهي سبحانه وتعالى مخرج كلو قبح لها قرآن كو كشه اي وان لو سعون وان لو سعون والد ملك استقو نباتك اتماده ماشي لو قبح لها قرآن كإلهي نو كشه سبحانه وتعالى إلهي نوافجي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين صلى الله على نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين.